السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن وراكسان داو داشان ميلو بو دنود دافيدا نگا داوان ايسان هل كان وبرتان كلنا يوتيوب كين عايشة لايف سكلا ديتا يبوغ الشرد دوغو الرئيسي وحان سين حريس كالقع الولال نيمو ايو كده هان تاكاقو عصرينا ناد جانال كينات كو صوب بيرتو او تسبسكراب انو سارتو غامبالا لكا ركومو موقالا دا بديت كين هل كان سوو جلو سيسي نبو كو دافين حد دابا هديا تورنو غميدا نحو كلنا موقال كا حشمة ديسا ايا كرام ديسا انتا با انتو رمي استرتد موقال كا لاكسار سيو باهو انتو قبضي برشاد صومالي دو قارو إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون قعمها نادار كيسان ما أهن قعمة سالون لوضو أما سالون لغا كيانه حال كان وحايدك غموغضو وقعنه فائسة قبدي لغاف دومنا يتضوات كهور قارسة حد با قبد داس اون هوري موقال كيدا إذي كلو داقي إنتي أركت واي أركتي لكن وموقال كي غوري إيه لغا سمي أما لغا سو قدبي فائسة حال كان وحايدك غموغضو إله بايدي كوداري بل إيغا قعنا هيدا سيدا إي أجر جرايهين حدا وا إيبا بوكسدين با وحا إيدي كغا مغدويلي راوع يدي حراغا أها إي كو حراي قيبا كميدا جير كيدا لغو جيستي حدا با فائسة وحا حالك إيدي كغا مغدا وا قعنا هيدي أوكليا لكن وحا كدران إنتا عورادا أه إي نغا حجابا إي رون آنتي سورة قل إهن قف إسلام أحنا إيسان معقولو إهن إن حالكا نغلو داغو فايسا اي عفكا دو حاي نوغو شيغي دونتا موقال كان عيني كغا هايا هال كان ايد كلو بداغي دونا هادي ان بالوحير كتا تابتو وحيابا هلا يافكا لح اي رون احانتي اي دغي هيگر دغي سواير موقال كيغن رون احانتي او اسكو بدالي ايا وحا اي تحي وحا اي تيري مر الالي مر كي انتا لاي قب قب تاي او لغا هاي قعما لاي قب تاي اري غو هرينو او اها هويو كي دبنا افكا لاي قب تاي اي غاريغا سيداسي لاغو توري waxay sheegtay mar alaale markii uu gaariga dhaqaaqay dhamaan miraayadihiisa gaariga inay ahaayeen kuwa dalacan ama wada xiran taana ay suuragal ahayn ayay sheegtay in hadalada ay ku hadlayso ama qeyladeeda isan bannaanka gaari uga bixi karin waxa aan bilaabay ayay tiri inaan gaariga darbiyadiisa miraayadaha ah inaan garaaco si uun bal miraayadahan u jabiyo markaasi codkayga ama dhawaaqayga bannaanka looga maqlo laakiin taa waa suroobi weyda ayay tiri kadib waxaan ka gartay ragga i cadaadinaya ee qabanaya in laba ka mid ah ay yihiin kuwa Soomaali ah waxaan bilaabay tiri inaan idhaahdo waxaad tihiin dad Soomaali ah dad Islaam ayaa tihiin maxaad ii dhibaateenaysaan hadalka la yaabka leh ee ka soo baxay afkooda ayaa wuxuu ahaa in ay ku dhaheen annaga Soomaali weynu nahay laakiin ma nihin dad Muslim ah ee waxaanu nahay dad Kristaan noqday sidaas daraadeedna wax isxaan ah kuma hayno waxay bilaabeen ay tiri in ay qaar kamid ah ama qaybo kamid ah jirkayga in ay ku dilaaciyaan sakin waliba jeebka laga soo bixiyo waxay tiri sakin hore loo isticmaalay ayay ahayd maadaama wax gal ah ay ka soo bixiyaan ay san jirin haddaba waxay bilaabeen qaybo kamid ah jirkayga in ay ku dilaaciyaan inta aan aragna kaliya bal ilaah baa idin ku dhaariyay muuqaalka halka idin kaga muuqdo bal fiiriya gabadha sida ay daldareeda uga muuqato bal ilaah baa idin ku dhaari bal eega muuqaalka gabadha gacmaheedii quruxda badnaa siday u doorsoomeen mar kaliya ee ugu jarjareen sakinta haddaba faa'iisa waxay kaloo inoo sheegtay inaysan gacnaha kaliya aysan ku sinneen meelaha ay ugu geysteen sakinta ay garbaha naftirkooda garbaha uga jareen ilaa caloosha ay ka gaarsiyeen oo xijaabkii ay wadatay uu ka dhacay laakiin ay sheegtay in ay wadatay garbasaar dheeri ah laakiin sakinta ay dhaafaysay garbasaarka qaybaha ka mid ah jirkeedana ay sakinta gaartay ma rabo inaan muuqaalka halkan idin kugu sii dheereeyo waxaan rabaa bal in faa'iisa iyo idinka isaakiin dhexbaxo oo bal muuqaalka aan si wada jir ah aan u daawano bal sida ay wax u dhaceen iyo faa'iisa dhibaatada ku dhacday iyo inta ragga ay ahaayeen iyo sida iyo waxa ay ka damacsanaayeenba bal waxaan rabaa inaan hadalkaydi ku badinno bal aan hal mar aan wada daawano marka salaada casar lagu jiro ayaa waxaa dhacday anigoo ka soo baxay gurigeena oo markaas ayada ah soo dugday oo xaafad jiiraanka oon waxba fiican anoo jirin dhankooda aaday anigoo wax u doonanaa xaafad jiiraanka ayaa waxaa dhacday dhankan dan bay iskama fiirin amar ilaahay waxaan aaday ilbaabkii laba maalmood kaasaan u qaracay hal mar lagu soo duulay
قبتين توريس أفكي هادو أفكي على قبتين سيان بقودة واقل نيس أنكو هلين هالكي مرون اسكفو جينا وقوها هالين أوكليا هالكي ووريس أنكو هلين هاي كلي أي هاد سلامر كون صوب بحسدي ويقود احتورين ننكلو أسيانا قال مدوء تما جرير وصوب بحي أغاليا يقبتين دبيدنا وحيقود احتورين قاريقا gaariga ugu dhaxtuureen gaari inta ku dhaxjiray cabsii ahaan baqtin yaani uma baqin inaan dhimasho iyo xasaas amal kan baqin ilaan hortay ayaa gabdho walaalahay oo Soomaaliyeed oo muslimiina sala soo yeelay aniguna cabsii ahaan saas inay galin laakiin waxaan ka baqay meesha igeen doonaan iyo seeul dhaqmi doonaan gaari inta ku dhaxjirnaa isku damcay inaan gaariga ka baxsado oo aan gaariga ku qaraacay gacmihii dhanka dariishada soo xigta gaariga ku dhuftay gaariguna haddaan ka dhexqeyno kolay wax ku maqlaan ma lihin ayaan isdhahay oo haddaad ku dhufato kolay haddaad jabta gaariga dariishadiisu waa lagaa maqli karaa intaan xarbinta ku jiro ila xarbiyeen ay qabteen ee dharbaaxday iyo wax igu dhudhufteen ay markaan iskeer fadhiisto aan baarkay inay waa wadbadan yahaan ilaan nimanku halna muxuu ahaa nin soomaali oo kristiyaan ah midna wuxuu ahaa mid gaalmadow oo kenyaan ah afka waxba imay qabin laakiin waxay isku damceen oo badankeed inaan aamusnaado oon xarbinta jooji laakiin ana xarbin inaan joojiya maskaxdayda ahaan imay tusaninba baqdan waa igasha laakiin baqtin aan ku baxsada ama aan isku dhaha maanta meeshaan ku ekaa imaydan laakiin saan ku bixi lahaan kalkeeda gal lahaa gaarigii ninkii marka waxay u bilaabeen inay ano la xarbina ay barbaaxeen marka nin gaalmada ho dhankeeda fadhi ayaan isku damcay inaan maask wejiga ku qarsanayn aan ka siibo sifaha dhowta ama aan baxsado ama aan ku dhinto watuu ilaahay uu qoraan bislaha laakiin waxaan islaa dadkan saa kuleelayan ama dadkale hubsataa ama dad aday ku qorsho kuusoo dayeen ood aqoon u qabta inay ahaan mise inay yihiinba dad aad garanayn oo dadka iska afduwanayaan bislaha aniga marka waxaan isku dayay inaan ninkii maaska ka qaado wixii oon baqtin sayd u siiyeyna igu jirin aan marka maaska ninka ka siibo maaskan ka siibo ana ma ahayn maaskan caadigo hadda aan xirano wuxuu ahaa maaska gangstas ay xirtaan oo ilaa luqunta kuu gaaraya indhaha iyo sanka biska banaan maaska ilaa sanka camal waan ka jiida sakiin gacmuhan saan ugu qabanaya oo ninka la xarbinaya inaan maaska qaada gacantayda beexay ku bilaabeen inay sakiin iga jiraan gacanta ay sakiima igu jarjareen intay igu jari karaan anigana waxaa la xarbina intaan maask ka sii siiyo marka waxaa dhacday inay sakiinta igu jarjaraan oo ayna gacmaha soo qabtaan sakiinta markay arkeen inaan badhankeeda aan fiirinayn mise aan daniisanayn oo inta i caad ay tahay inaan ninkaas wejigiisa kaliyaan arko ay igu soo tuureen mindi silsilad ku xiranta mindida ay usoo tuureen amar laay markaan ba guriga kasoo baxay xaafad jiiraanka daanaalaa taas ma lahayn dirci gabsaar ku bax waxaan iska xirnaa xijaab amar laay mindida ay usoo tuureenna ilaahay wuxuu u qoray gadaala u warbooda naxtin ahaan gaariga fadhigiisana wuxuu ahaa kuwa hore laba dhex iyo kuwa dambe dhankoodan saas ugu booday anoo ka naxsan inay mindida i durto ilaan waxba fiican ima dhammaanba inay i durto waana isarta caloosha wax yar iga sartay ilaahay iga qabtay mindida diracii way jeexmatay mudada ugu horeysa deeci kusoo dhacay way jaxday gabsaarka xijaabkii wax dhan ay kasoo baxday wakaasuu cishta ani waxaa isdhahay kolley kuwan hadday aad ka baxsata mise haddii aad ka baxsan waysa horta inta horeysa maal waxaa ku fiicnaa ma qaylinaynin ma colcolaad iyo waxaa buuq ma gelin aayar waafiri laakiin xarbin aan ku jiro inaan wejigiisa aan isku day inaan fahmi kara intaanba isku day inaan wejigiisa fahma marka mindi marka ugu soo tuureen aan ka yarnaxe keena wejigu soo cishta laakiin anaga marka la fiiriyo qaarkiisa orgu jig ma fiirin waxaan arkay daamanka afka iyo waxaan ka arkay sankiisa wixii yar sida loo fadhiyo xarbin aan bilaabo inaan nimanka la dagaalo gacanay iyo qaadeen oo barbaaxday ugu dhufteen marka sakiinta ay la soo baxeena may ahayn sakiin ay markaa ayada ay ku istimcaalayn ahaan may ahayn sakiin ay fren markaas ayada waxay ahayd mid uu ninka jeefka kala soo baxay waxaa la soo baxay nin soomaali kristiyaan ah labada maani wada soomaaliya ahaayeen laakiin kristiyaan ahaayeen sida ayaga ii sheegeen marka gaariga intaan ku jirna waxaa dhacday inay
سكينت قعمه مركز يوصل سرين قعمت المدي أمر الله سكين كم يوصل إيه تعنت أي بلا مركز أنا سكين يا جرجران قعمه لا ولا قعمه ب إلا قربا ويا جرجران درع أنا قوي حجاك أنت حربين كجرا يا بعي ما لا أكتر دا من الوضع وصان أفو الله بودي ده لكن بصارك أنا قوي أي كسر حبيحنا سكينت علاش وحي سكين سان وجرجرانا نوري يا قرتي أنت ودر نادل سكينة سكلمة هين وحي هات أنت الحربين تكجرون حربين إلي أي إلا صبحين أربد أنكو سوحا أو أما هدي ودران أنكو مردول ما يعني ماشي روان إيو بيسان كران مركة أربد إلا صبح أربد إلا صبحين أمر الله حادة على إنا أربد عبسد أنك يا ببا أنك جلن أعلق بسوي أربد أنك أربد صوت إيو صوت وراي أنك كروسي دي أكيد فدفوها من ملوءة لكن أنا نيجيريان هو ده لكن هاد مدن باوي كريلان لما هي نكاس من كينيان مركا يوهرنا وحاملين عبالي يمن إليهم وحا كان إنا إبن إيران هين ونين نيجيريان هاي نينك السود يوان بحر أنا نينك وعلاق بسنة أربد إنت على يستنى وحاد غالي لفا ديان من الصمالي إني دا دومي هورنا وحاسيف ديان برايبا يقاري ولي يلا مد عيد يميد أصيب من الصمالي مرك أنت ماشى أسكو حربين يعني مرك أربد أنا قعدت بحكو قطع أنا والله قف سنة أنا يقعدن مرك حاد على أنا سكينتي أنت إيش قعدان وديك لح قعمي ديك لح سكينتي أربد إلا قف سنة مرك أربد أنت كه وحير أنا يقدران أنا يقدران أيام بكور سجول بقى جوج أيوة بلا مرك قعدت كأول شيء قام حيدنا فيرا وفتان قومة نورة أنا بدن دور كذي كوكي كله جركي يقدر سين لأن أنا لا يوم من أورج بس كم هو حجين كرنا لكن أنت أسكال ترى أسكال هنا أسكال جبت أنا ما أبغى بس أنا بقدر ما جبت مرك وهذا بتاعنا عن مرك قصة أنا سيد أربعة بن عدالي سيد أربعة ده هو جرين ما كده يعني هذا لما هنا أنا هيك عمل قصة لا أما ريفنج أهم أما أرجاسي هو سؤال ما هين إلا هدي ما كل إدمان توابد أرجوس سؤال وحالة دي لا جيدا ما جيد أرجوس لو أفضبته أنا حد أوهرس إن عمل لا أفضبته إيه حالة لكن ما سنة هين وحنا قلت إن أنت سو جبود ولا عليه أهران سر سحرية تأكل أنت أنا ما أنت نفسي دقوا دين كسو بالدواء حامب واحد دم بيوم كشر مالها كنت أرتا مرفوع رس أنا سؤال ما فيرين ما أركين كوزغاري دريشي هي سوى مرايد مدوى اهد خورتي سنة مرايد من عيك مدوى حيب سالغار كاي انتا كسو حسوستو حيب انتا اجيان مال وداء اللاء وان هويق ايه وداء سوح بفيا عن اي سنسكو جرين عمل هويق هادان هور وحيركو بس اوير ارد لها تان الو وحيركو هتا سان ديستانسير بس اسكو جرين هدا اير ارد لها عمل هويق اسو حيالات انا بجار لها با. لكن أمر لا إن جاري كده حجرون هوي جهت أنا محيرك بس أنا وقت ما أنت ودنا إن سوق لنا ولا ما دك سوينا على الصور يعني كجاري ولا وحوله أمر يعني حن سكدي وحن بقول وقدر يعني وحن بفهم إن سكدي إنجليش ونقول له وعلى الصور عايز وحوله دور سمالي أنا كوها سو ماشي كل ملها عمل بريش كتسي حاجة مركو كوها لا أنا وحوله Somali life so let us meet near the bridge ee ku balmeen markaan aanu xasbe kale haday bridge ka ku geeyaan bridge ka meel kale baxan malaha dibeedan waxa ay cadaad inay bridge ka dhanka la mareen ama ay dadkan ku xisaabtamay inay doon ugu qaadan ee dhankaas ugu mariyaan waan dareen markaa waxaan islaahdaa doonta lagu qaaday kale saad ku baxsan ee falka inaad gashaa meesha lagu la mareen ama la waxa dhacday nimankii waxay ku soo amal meeting yar ay galeen oo shiriyal ee ku yar galeen saaday ku galeen meetingkaas maya way iga degan gaariga markay iga degan ninka wadaa waxa lagu dhahay gaariga ha gaariga ku qufulay dhahan yaani ka soo baxsan gaarigana ma aheyn gaari amal oo daaqadii saas iska furaya sida gaariga caad ah u aha gaari mataatu ahaan oo mataatu koor daaqadii san iska jiidayo soo igu soo qufuleen anuu waan fahmi waaye gaariga la gaari ugu cusub waha meeshiisa laga fur meeshiisa kala إن والبون سكوتر عقري مركب يقال بحني ديدو حاجة شرنتي صار كوب بحسب تعرف كميش أنا بقول لا يقعد بحين أعرف هدي كان أعرف سو قام بالأدم كل يعني
horaan uma yahanba ama aad ku dhimatid ama ku dhiman waan laakiin inta ii xumida ahayd inay silac ay saxray ay dilaan camal ama kursi ii geystaan waaba inaan ka wada harsana waxaa dhacay ninka gaari weeye inuu haddana ku soo laabtay gaariga dhankiisa isagoo biyo uu cabo ka dhex raasanaya gaarigu furay uu soo galay biyo qaata kadibna uguma qufina daabka kale ay ugu xiray fureen jeefka gashtay ula sii tagay markaan arkay inay fursad isoo maraysay tahay marka ilbaabka furay ilbaab markaan furay aha marka aayarko ilbaab ayar ayar markaan jihi soo garan guushe anigoo naxsan kasoo baxay meeshii soo yar orda cabaar markaan soo yar garan guushe camal wadadaas ayadaheedna may ahayn wado gaare camal uu ku socon karo wadda maxay ahayd kori hoos u dhadhacays dee markaan ku soo dhacay waxaanba isdhahay gaare camal markaan xagga camal sii socdo inaan inta horan garan guulna inay dareemeen daawadayaal waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fahmi waayeen garaanguura waxa ay ula jeedo waxay ka wadaa garguurasho in macnaha jilbaha iyo gacmahaba lagu socdo si aysan dadku u arkin ayay waxay sameynaysay jilbaha ayay dhulka ku soconaysay si muuqaalkeeda aysan ayagu arkin halkaan sii wadano. So waxaan isku day inaan dhankaas u cararo dhankaan usoo cararo amilaa ilaahay io qora waa dhan ay dad degnaayeen oo buulada buula sheekh la dhahayo ee ka bilaabanayso dhanka hubiga ku dhow buuladaas dhanka dhammaadkeeda hubiga u dhow ay ahayd meeshay iga sii geeyeen oo buulada cabaar u yar jirta laakiin meeshaas markaan tagana way isoo doofiijiyeen gaari hataa markay iga soo dooqataan laamida waxay igala soo baxeen masaar laamida dhexdeeda dhankeeda kalan ku ordaaya masaar ay ila soo baxeen masaartay ila soo baxeen amar laan waxaan bas dhahay masaartan kolley hadday kugu soo tuulaan qoorta ay kugu dhufanayn gaarin inay kugu sii qaadaan at least markay ugu soo dhawaayeen aa masaarta saan ay ugu soo tuureen wallahi koos fadhiista ilaa iga badbaaday niideeda kuma jiro markaas ayada cabsi zaa-ida gashay uma jiro inay qoorteeda igu sii taali doonto mise aanba nolol danba meeshaas ayada ka rajeynaya waan ka fadhiistay markaan ka fadhiistay arka masaarta ay kormartay ugu dhicin meesha ayada ahaadaan gadaal gadaal u yar baxay markaasay steelinka gaariga intay gadaal usocin haddana hor usoo fakaday hortaan usoo fakaday umaydaan waa iga soo dowgaleen markaasay igu soo gaariga boodhigiisa dambe ahaan isoo aadiyeen isoo aadinta isoo aadina waxaa islaa way kugu dhaceen gaari way kugu dhufteen amar laame lugt meel laameyda jirjirkeeda ahaan oo laga dhacay camal buunt ahaan oo ku dhacay soo niideed waxaaba gashay meesha haddaaba ka dhacda waans waaw caadiba waaw ka dhacdo waaw way kugu dhexgalan karaan oo meesha way kugu soo qabsan karaan siima istaagan waxaan islahaa nimanka soo degi doonaan kolley facekooda waa iska siibi doonaan mas kolley maskooda halko qof ama waxaad ka aragto ama iska siiwaan waayar suga gaarig markay kasoo degan waxba iskamay siibi markay dhankay usoo socon aan arkaan soo carare waxaan kusoo cararay meel koono dheer ah koonihii dheeraa hore uguma sii ordayna waxaan kusoo leexday meel koono dheer yar oo loo malaynayn inay dad degan yahaan meeshaas ayada ah looma haysan inay meel ay dad ku nooleynay tahay waddo maxaalood shortcut ahaan oo meel ka dhacayso oona buula sheeqe ciddaan soo galay anigoo naxsan oona orda oona kuwaa ciddiiaan dhexgalay wax kale kuma hadlin biyo isiyaan dhahay biyo isiyeen wax yar saa una naxsanaa waxay dhaheen saa meeshaan ku imaad waaye i weydiiyeen waan u sheegay soo meeshaas ayada haa gaariga meesha way daawadayaal waxaan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad u dhuuxdeen aadna fahanteen ujeedada muuqaalka intaan dhan aan idinkugu dheereeyey oo ah faa-iisa waxa ay sheegtay ragga qabtay ee hayay in saddex ka mida ama laba ka mida ay yihiin soomaali kristaan ah dadka kale ee madowga ahna ay isugu sheegeen in ay yihiin nigeriyaan haddaba dadkaas ayaa rabay in ay ka sii beec mushtiraan faa-iisa ayaga oo rabay in dad kale ay markaasi heshiis lahaayeen oo ah inay sii iibsadaan oo ay taleefanka kala hadlayeen kolley waxay inoo sheegtay faa-iisa waxaa ka mid ahaa hadal waa inoo dhammaysay shirka ay iskula baxeen ay gooni u wada hadlaayeenne waxaa suuragal ah inay ka wada hadlaayeen lacagta ay ku iibsan lahaayeen iyo qaabkay u iibsan lahaayeen iyo cadada lacagta in xisaabtada isku dhufsanayeen haddaba hore ayaan idinkugu sheegay taasoo kale inay ka jirto nairobi taa oo lagu leeyahay waxaynu nahay amba aan la shaqaynaa un h c r haddaba waxaan idin leeyahay soomaali maxamed meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan gaar ahaan dadka ku nool dalka kenya in ay aada isu ilaaliyaan wax walbo ayaa lagugu soo geli karaa qaab kasto ayaa lagugu imaan karaa
gurigaaga ayaa inta lagu yimaado ayaa qaab walba oo gurigaaga lagu soo geli karo lagu soo galaya. Faysa waxay noo sheegtay in ay wataan cirbad dadka maandooriyaha maskaxdaba ka bedelaysa. Haddaba walaalayaal, ilaahayna ilaaliyo, ilaah ayaa mahad iska leh. Faysa ayadoo caafimaad qabta, familkeeda kusoo celiyey, dhammaana wax walba ay noo sheegtay waa inaan anagana aan u diyaar garownaa wax walbo, iskana ilaalina, ilaahayna ilaaliyo. Haddii aan muuqaalka idinku dheereeyey, aad baan idinkaga raali gelinayaa. Ma jeclan inaan halkaa idinku gaarsiiyo muuqaalka, laakiin waxaan kasii jeclaa in xogta oo dhammaystiran aan halkan idinkula wadaago. Mar walba waxaan u taagannahay in aan inta codkeenna aan idinku gaarsiin karno in halkan idinkula wadaagno wax walba oo soo kordho. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad jaralka subscribe saarto, gambaleelka rukumo muuqaalada updatekaaga soo gelinaysiisan uu ku dhaafin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan mar kale iyo mar xiga. Muuqaalkan muuqaalka xigeenka kulmi doona. Nabadgelyo.